إلهي بقى محله oo halkan maanta isugu keenay iyo fursadan qaaliga ah oo aan haysano aan rabo inaan warbixin kooban idin siiyo xaaladda doorashooyinka xaaladda dawladda waxaan u deenayaa ra'iisul wasaaraha oo maalmaha soo socda idin imaan doona laakiin xaaladda taagan ee doorashooyinka yaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo xaqiiqatan ilaahay baa mahad iska leh in maanta aan hor fadhiyo xildhibaanada sharafta leh oo muddaxiloodkoodii u dhammaaday uuna ugu ekaa Diseembar 27 kadibna aad ansixiseen maxaan ku yiraahdaa shuruuc uu ka mid ahaa miisaaniyadda golaha adeega dastuurka guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo shuruuc la xiriirta la dagaalanka musuqmaasuqa welina aad gudanaysaan waajibaadkiina dastuuriga ah oo aad gaarisan go'aano masiiri ah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ballanteedii aan fuliyay hadda ka hor aan iri ma dhici doonto baarlamaan awoodiisa la qaato oo ay madal qaadato ma dhici doonto baarlamaan albaabada la isugu dhufto markii xilligoodu ka harsan yahay muddo hal sano ah alxamdulillah hadda waxay u eg tahay in aan qaadanay sida dastuurka uu qorayo waxaa idin beddelaya xildhibaano la doortay oo keliya taasna ma aha cid aan asxaan ugu samaynayno waxa weeye waa waajibna saaran dalka aysan ka dhicin firaaq dastuuri ah inaysan ka dhicin waana waxaan aaminsanahay waxaa xaqiiqo ah annagu inaan nahay dad xor ah dowlad leh shuruuc leh iyo dastuur marnaba aynan dhegaysan shisheeye iyo waxa ay noo sheegaan waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha doorashooyinka waxaa xeer ah sharcina ah 4 sano walbaba inay dhacdo doorasho xaq iyo xalaal ah anigoo og mas'uuliyadda la ii dhiibay inay ahayd dalka inaan ka gudbiyo doorashooyinkii la yaqaanay oo dadbanaa oo la soo maray 2016 oo aan u gudubno qof iyo cod bilowgii 2017 markii la doortay waxaan bilaabay inaan ka shaqeeyo sidii dalka aan ugu gudbin lahayn qof iyo cod mabaadii asaasi ah weeye waana wax dastuuri ah in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ayna qayb ka noqdaan go'aanka dawladoodu ay gaarayso ayna ka qayb galaan doorashooyinka hadday tahay cod iyo hadday tahay in ay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin sidaas darteed inaanan dad kooban loo koobin ama gaar looga dhigin siyaasadda ay noqoto wax daahfuran oo ummadda Soomaaliyeed kulligood ay ka qayb gali karaan waxa aan magacawnay guddi la yiraahdo guddiga wadaxaajoodka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ama FNTC la yiraahdo yaan magacawnay oo ka koobnaa xafiiska madaxweynaha xafiiska prime ministerka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga naftigooda soo dirsaday waxa aan siinay shaqada aan siinay waxay ahayd ama ujeedka loo aasaasay waxay ahayd in ay mideeyaan khayraadka dalka uu ugu horeeyo shidaalka waxa kale oo shaqadooda ahayd inay ka shaqeeyaan shuruucda doorashada la isu soo dhaweeyay dowlad goboleedyada marka dambana sharci golahan uu ka soo saaro ilaahay waa noo fududeeyay shirkii Baydhabo aan isugu yeeray dowlad goboleedyada waxa labadan ajendo yaa wuxuu noo ahaa shaqo labadii ajendana ilaahay waa nagu guuleeyay oo kulli haddaan nahay dowladda dhexe iyo xubnihii dowladaha federaalka ka midka ahaa ay wada saxiixeen aan ku gaarnay go'aan in aan dalka uga gudbino aan u gudbino doorasho qof iyo cod ah
oo weliba nidaamka single constituency la yiraahdo ama hal degaan doorasho iyo doorashooyinka axsaabta badan kulligeen waa isku raacnay waa saxiixnay halkaas waana wada qaadanay kadib waxa aan u soo gudbinay golaha wasiiraduna waxay u soo gudbiyeen markay hawshooda ka dhamaysteen oo sharciga ay diyaariyeen golahan iyo soo diyaariyeen ama u soo gudbiyeen golahana runtii si sharaf badan yuu waajibaadkiisa u gutay inkastoo uusan ahayn noocii ama qaabkii doorashadii aan rabnay aanan ahayn maxaa yeelay annagu waxaan rabnay hal degaan doorasho oo dalkoo dhan ka dhaca macnaheedu waxaa weeye meelaha ama degaanada ay haystaan cadowga al-shabaab iyo ama degaanada kale oo siyaasadda maxaan ku rahdaa ay nooga maqan yihiin kala aragti duwanaansho siyaasadeed in laga maarmo oo hore loo socdo oo dalka meel walbaba uu ka yahay hal degaan doorasho uusan lahayn qofku hal meel ama hal degaan uu adeegayo aysan ahayn oo uu adeegayo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan laakiin nasiib darro waxaa la magacaabay guddi iyo baarlamaanku magacaabay guddigaasna runtii shaqo badan buu qabtay wuxuuna la yimid nooc kale oo la yiraahdo majoritarian la yiraahdo oo ka duwan kii hore anigu runtii raali kama ahayn waana ogaa inuu dhib la imaan karo laakiin waa idin tanaasulay waa diidi karay waa veto gareyn karay ama dib baan kugu soo celin karay ma yeelin haddii aad garashadii iyo aqoontii iyo mas'uuliyaddiinnii aad u aragteen inuu yahay noocaas isaga waa idinla qaatay anigoo ka dhex arkaya keliya inay ku jirto shacabka Soomaaliyeed inay lahaan doonaan ama lahaan karaan awood ay ku codeeyaan ay ku doortaan asxaabihi rabaan ama shakhsiyaadka ay rabaan tanaasulkay ugu horeeyay horta meeshaas uu ka bilowday waxaan damacnay in aan dib ugu noqono dowlad goboleedyadii Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yiri waqtigeeda ma aha doorashada noocan oo kala ah muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno waa ku guulaysan weyn waxaan ku casumay magaalada Muqdisho halkan inaan foolkafool aan uga arrinsanno arrintaas go'aan degdegna aan uga gaarno bacdama ay noo harsan tahay wax sanad ka yar nasiib darro labadii maamul waa diideen inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aan doonayn si gaar inaan u shirno waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horeeyay ay ku qabsadaan Dhuusamareeb halkaas ay ugu casumeen iyagoo iga diiday halkan inay yimaadaan yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago markay ay kulmeen Samareeb 1 waa idin hor mid waxaan idin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado Samareeb 2 waa nimid waa ka hadalnay wax badan yaan meel isla dhignay waxaan ku ballanay inaan Samareeb 3 aan ka dhiganno kulankeena aan go'aan ku gaarayno kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado waa idin la tashaday waxaad siiseen green light oo ah waxba u dhimi mayso shuruucdii aad ansixiseen bal waalahan kale waxay hayaan iyo waxaan la qaadan karno la soo xaajood waa kulannay Samareeb 3 nasiib darro Puntland iyo Jubbaland ma imaanin waa ka baaqdeen saddexdii kale yaa go'aan waxay ku qaateen inay iyagu diyaariyaan doorasho ka duwan qof iyo cod waxaan weydiiyey labada kale aan sugno waa raadinay waa noo imaan waayeen waxaan u fadhinay 10 casho maalintii 10aad yaan go'aan gaarnay in wixii iyagu ay ka shaqeeyeen aan sii deyno markii aan quusanay iyagii naftigoodii waxaan kula taliyey hawshaan annagu waa tanaasulayna haddaan dowladdii federaalka nahay ka soo shaqeeya wixii aad keentaan aan aragno waxna ii keena waxna qaata
waxay keeneen noocaan ahayn 2016 taydiina waa laga tegey meel dhexe iyo wax soo madmadoobeeyeen waxay keeneen axsaabihii in sidooda loo sii daayo oo tartanka lagu galo degaanadii in la badiyo dadkii codeynayana iyagana sidooda kale la badiyo guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinkana ay qabtaan doorashooyinka markii aan go'aankaas gaarnay waxaan damcay in aan Jubbaland iyo Puntland aan ku qanciyo inay nala qaataan bacdamaa aan sugnay 10 casho oo si kasta aan isugu dayn inaan la hadalno qorshahan cusubna uusan dhib lahayn haddii qof iyo cod laga tegey oo iyagu ay u arkayeen dhib u arkayeen kii 16kiina 2016na uusan ahayn waa ka biidiideen nasiib darro waxaan ku khasbanaa in aan muqdisho ku casumo marka muqdisho yaan ku casumo waa doorashadii heshiiskii siyaasadeed maxaan ku yidhahdaa September 17 September aan go'aanka ku qaadanay taasna waxay ahayd tanaasul kale oo aan gaaray oo qof iyo codna waa ka tegey tii dhusmareebna waa ka tegey tan waa tii saddexaad marka haddaba 17 September heshiiskii ahaa yaa keenay yaa iska lahaa yaa qoray xeerkaygu wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay oo markii Samareeb 3 aan joognay aan ku iri qol gala soo madmadoobaysta waxaa rabtaan waxna qaata waxna ii keena aan baarlamaankii golahii shacabka aan ku celiyo sidoo kale aan sameeyey waxaan ku iri qol gala wax ku soo heshiiya qol bay galeen muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhawaada waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay anigu waxba kuma lahayn marka waxba kuma lahayn laba arrimood yaan dabcan inaan ku darsado oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax bannaanaa bacdamaa la geliyey dhaqaalo fara badan iyo resource badan la geliyey khibrad badan ay leeyihiin in iyagu ay qabtaan hawsha oo aan la magacaabin guddi cusub oo hadda tababar la siiyo waa iga diideen in dumarka lacagaha fiiga ah laga yareeyo iyagana waa iga diideen labadaasna waa iga diideen laakiin inta kale waa ogaa inaysan suuroobaynin maxaa yeelay haddii doorasho dadban la aadayo haddee laguma qaban karo xisbiyo laguma qaban karo waxay keeneen heshiiskii isaga ahaa waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdullaahi Dani isagaa qortay inta kale waa daawanayeen waa xaqiiqa markii uu soo dhameeyey ama ay soo dhameeyeen yaa waxaan ku yidhi ma waxba idinkuga harsan haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan ma yidhahdeen kama noqonayno wixii aan rabno waa helnay waana kaa adkaanay waayaani waxba kama qabo waa tanaasulaaye waa iga adkaan kartaane ama wax ka soo noqdaan waxaydan wax ka soo noqonaya male ee baarlamaanka noogee hala sharciyeeyo waana khasab waa saxiixinaa xitaa heshiis ku dhaafmaynas afgarada waa inaan qalinka ku dugno waa tanaasul kale iyada naftigeeda oo aan sameeyey haddaba hadday tahay wixii ka yimid oo dambe guddiyada siday ahaayeen hadday ahayd yaa maamulaya Somaliland hadday ahayd goobaha doorashooyinka lagu qabanayo intaba si aad ah iyo uga dibad gareeyeen waxaad ku aragteenna saas iyo ku dhameeyeen iyagoo og waxay noqonayso iyo waxay ahaanayso maxamed mursal markhaatiyuu ka yahay waxaan ku adkaysanay in guddiga madax bannaan loo daayo waa diideen maxaa yeelay waxaan walwal ka qabnay amaa guddiyada laisku qabsan doonaa bacdamaa guddigan guddi qaran uu yahay shaqadiisana la yaqaano dowladdaana ay soo magacaaban ay yihiin guddi dhexdhexaad ah ama ay tahay guddigan guddiga ku habboon calaa ayi xaal September 17 heshiiskii ahaa oo ay iyagu qorteen oo ay saxiixeen
oo idinku aad u ansixiseen anoo og intiina badan inaydan raalli ka ahayn haddana nasiib darro waa diideen haddana waa diideen waxaa diiday Puntland iyo Jubbaland nasiib darro si kastaan yeelay waa la hadlay magacyada soo dira adduunkan ugu ceebeenna shacabka Soomaaliyeed san qalbi jabin idinkaa waxaan samaystay wixii aan rabay waa iga soo kaxayseen intaasoo jeer iyo tanaasul idin sameeyey waxaan ummadoo dhan baa arkaysee magacyada keena horeyna aan wadno wixii khalad ah ku jirana annagoo soconno oo uu socdo doorashada socoto hala saxo waa la diiday waxay gaartay 5 bilood ku dhawaad waxay khasabtay in aan ugu yeero shir shirkaas intaan ugu yeerin ka hor markii aan anigu ku daalay yaa waxaan u diray ra'iisul wasaaraha oo Siciidani uu yiri ii soo dir ra'iisul wasaaraha aan ra'iisul wasaaraha wada hadlaynay ra'iisul wasaaraha u diray ra'iisul wasaaraha wuxuu maxaan ku raahdaa joogay meesha la Garowe magaalada Garowe 10 bari ku dhawaad 7 bari markay ugu yartahay waxayna ahayd inuu ku qanciyo wixii iyagu ay seexdeen oo ay ku heshiiyeen in la fuliyo ay ugu horeyso magacyadii guddiga in la soo gudbiyo waa lagu fashilmay waa suuroobi weydii intaas kumayna joogsan waxaan islahaa Axmed Qorqoor iyo dadku isku dhow yihiin Dani Axmed Qorqoor yaan u diray aan ku yiri bal la soo xaal haddii iyadoo la jabinayn heshiiska waxyaabay u baahan yihiin aan xalin karno bal ka keen dalab haddii hayaan waa tegey horay kama tegin meesha ahayd Samareebe xamar iyo toos u yimid isagoo fariintii wada iyo dalabkii markii uu noo keenay haddana waa aqbalnay waa tanaasulkii shanaad waxaan ku celi waa ka aqbalnay inta 3 arrimood ay keeneen si hawsha iyo doorashada ay hore ugu socoto arrintaasi iyadana war kale ka yimid oo ma suuroobin inaan horay u soconno xaqiiqatan waxaan idin sheegayaa arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxaa ku jira faragelin shisheeye xaqiiqatan anigu marna ma oranayo hebel iyo gobol hebel yaa faragelintu ku badan tahay ama ka yar tahay laakiin xaqiiqada jirta waa taas weeye oo aad moodayso inaysan waxba nooga hagaagin inta badan haddaba kii ugu dambeeyey oo aan iclaamiyey oo Samareeb 4 aan oran karno oo kii ugu dambeeyay ah waxaan filayay haddii aan halkaas ugu tagno inaan wax isla soo dhaweyn karno nasiib darro iyadana ma suuroobin oo warbixintaas waa iga soo horeysay oo wasiir Dubbe yaaba xalay shaaciyey sababihii keenay in hawshaas ay hore u socon laakiin rajaa jirta waxaan ku ballanay in aan hore u soconno haddii markaan ay sidaas wax naga noqdeen aan u ballanno kulamo dambana aan u samayno si aan xal uga gaarno maxaa la yiraahdaa impaaskaas ama hakadkaas na galay ugu dambeyn waxaan rabaa inaan halkan aan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17 Sebtembar waxaanan idinka codsanayaa inaad nagu garab siistaan oo nagu garab istaagtaan sidii aan walaalahayn aan u qancin lahayn inay qayb ka ahaadaan hirgelinta heshiiskaas 17 Sebtembar taasoo hadday suurto gasho ama suurtageli weydo ay waajib tahay inaan mar kale dib laydinkugu soo celiyo sidii aad uga qaadataan kaalintiina ku aadan arrimaha masiiriga ah ee dalka sida doorashada guud ee qaranka kana midka ah awoodaha dastuuriga ah uu golahan si sharci ah u leeyahay walaalayaal annagu diyaar waxaan u nahay doorasho aasaaskeedu yahay 17 Sebtembar waxaa nooga baxay waqti aad u fara badan laga soo bilaabo July June aan iraahdo sanadkii la soo dhaafay
ilaa shalay waan oran karo muddo ka badan 8 bilood 9 bilood weeye intii aan saxiixnay kii dambe waxaa laga joogaa 5 bilood yaa laga joogaa waxaa loo baahan yahay inaan hore u soconno oo aan galno doorasho inkastoo aysan dhici doonin firaaq dastuuri aysan dhici doonin idinku naftigiina inaad la hadli kartaan waa lehen oo aad ku qancin kartaan 17kii Sebtembar heshiiskii ahaa in dib loogu noqdo oo laga mira keeno ama laga mira dhaliyo